wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed ibraahim aadam qabiye tire oo uu weheliyay wasiirka xigeenka wasaaradda mudane kaysar cabdillaahi maxamed iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa xarunta wasaaradda waxay ku qabileen wafdi ballaaran uu ka socday EU da iyo wadamada Denmark, UK, Ireland, France iyo Netherlands. Ujeeddada wafdigani dalka u yimid ayaa ahayd sidii ay xogaga lagu noqon lahaayeen arrimaha ay ka mid yihiin qorshaha labaad ee horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, arrimaha doorashooyinka, abaarta iyo mucaawinooyinka Soomaaliland ay u fidiyaan wadamadaasi. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed ibraahim aadam qabiye tire oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay. Maanta waxaan la kulanay wafdi ballaaran oo nagu soo booqday wasaaradda. Wafdigaasi waxa se ka warhaysay maalmahan wuxuu joogay wadanka, waxaana hogaaminayay ambassadorka EU-da Forensa gabadha la yidhaahdo ayaa hogaaminaysay. Waxaa ku jiray ambassadorka Denmark, waxaa ku jiray safiirkii Ireland, Republic Ireland, waxaa ku jiray safiirka xigeenkii Faransiiska. Way fara badnaayeen, waxaan hay-adihii ama dalalkii deeqaha bixin jiray kuwii ugu mucdaroonaa oo u yimi wadanka inay nagala qayb qaataan ay ogaadaan abaarta electioniska, horey ula soo kulmeen madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Annagana maanta lagu dameeyeen aimka ugu weyn ee wasaarad ahaan sida gaarkaan nagu qaabilana waxay ahayd, maadaama wasaaraddani muc u tahay wasaaradaha xagga weliba horumarka dalka, halka ay tahay bayska mashruucii horumarinta Somaliland ee la oran jiray Somaliland National Development Plan oo qeybtiisii labaad aan imika ku guda jirno oo aanu dhowaan insha allah haddii ilaahay soo bandhigi doono ayay wax badan naga weydiinayeen. Waxay naga weydiinayeen mashruucii SDF oo isaguna meel fiican maraya, 12 mashruuc maraya, intoodii badna dhammaystiran tahay. Waxay kale wax naga weydiiyeen waxaanu ka yeelayno in mustaqbalka shirarka soo socda ee asapolitical ay ka mid yihiin London Conference, iyaguna na weydiiyeen inay wax naga weydiiyaan electionka iyo goortuu dhacayo, taasna kale waa uga jawaabnay. Dhinaca kalena safiirka EU-da u fadhiya wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaduna ka dhawaajisay taageerada ay u hayaan Soomaaliland in ay sii xoojin doono. I'm Veronique Lorenzo, I'm the EU ambassador. And I'm very pleased to be here in a joint EU mission. We've come to show our support to the government of Somaliland, but principally to show our solidarity with the people affected by the drought. My name is Mette Knudsen, I'm the Danish ambassador. Very pleased to be here in Somaliland. We have a long and strong cooperation between Denmark and Somaliland.